wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubaland ayaa wacyigelin u qabatay dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool deegaanka qaamqaam ee gobolka Jubada Hoose. Mashruuca Boqol Salmaan oo kaabaya dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa saldhig u ah qabashada wacyigelintan, isagoo kaashanaya wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubaland. Qabashada wacyigelintan ayaa hordhac u ah shaqooyin iyo howlaha baaxadda weyn ee uu mashruucan ka qaban doono Jubaland, taas oo ku aadan tayeenta iyo badqabka dadka baahiyaha gaarka qabo. Ahmed Faarax Sheekh, madaxa mashruuca Kinga Salmaan, ayaa sharaxaad ka bixiyay mudnaanta mashruucan uu u leeyahay dadka baahiyaha gaarka qabo. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo dhanba waxaan u qornaa proposalo oon ku codsana dadkaas baahiyaha gaarka qabo in mucaawinaad gooni ay helaan, maadaama ay dadka kale ay baahiyaha gaar ay qabaan ayaga. Mashruucan sidii la sheegay horteyda qolo Sacuudi oo King Salman la boqortooyada UNDP iyo wasaaradda haweenka iska kaashanayaan, wax yar oo bilaaw ah yaan hadda ay soo bilaabeen in hooshii dadkii la arko oo wacyigelin la sameeyo, tababaro la siiyo. Kadib waxqabad fara badan aan ka rajaynaynaa insha allah waxay ballan qaadeen in ay keeni doonaan qalab badan uu gudoomiyaha uu sheegay qeyr alaasi haday kuwa dhegaha la gashto dadka indhaha ilaahay uu indhahooda uu dhammaystirneen muraayada ay wax ku arkaan qolada wiilsheega marka inuu lagu socdo waxyaala fara badan ee aan rajaynaynaa inay idin soo gaaraan. Antar Xuseen Cabdi, gudoomiyaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee deegaanka Qaamqaam, iyo Shukri Saciid Axmed oo ah gudoomiyaha dalada naafada Jubaland ayaa iyaguna dhankooda warbaahinta la hadlay. Baahiyaha gaarka marka dadku waa kala duwan yahay, mid wuxuu u baahan yahay gaargacan, mid wuxuu u baahan yahay mootada lagu socdo, mid wuxuu u baahan yahay dhegaha maqalka, wax hal iyo laba lagu soo koobi kara maaha. Ragaa wuxuu yahay barales oo wax lagu qaadan rabo, wax lagu riixay rabaan, qaaraa maqalkooda ibar yahay maqalka in loo bahalkii waxaa la jir dhegaha la gashan jir maqal soo dhaweeya, qaaraa indhoola ah oo aragtida in loo sameeyo rabo. Waxaas dhan waxaan macnaha ka codsanaynaa sida uu bilowday mashruucaas in ay dadka u tabarucaan baahiyaha gaarka qabo, annaguna aad iyo aad dadka ka faa'iidaystay inaan noqono insha allahu tacaala. Dadka baahiyaha gaarka waa dad nugul, haweenka naftarkooda waa dad nugul oo u baahan in wax loo qabto, laga shaqeeyo arrimahooda. Caruurta sidoo kale wax la baro, baahiyaha gaar keliya laguma ekaan karo, in caruurtii wax la baro, qofkaan wax barin loo qareemo, iskuulaadka la geeyo si ay wax u bartaan. Qofkaan waxba aqooni waa jaahil, aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Marka sidaa daraaddeed waxaan aada iyo aada ugu mashquulsanahay sidii aan caruurta baahiyaha gaarka iyo caruurta kaleba inkulusib aan ka dhigi lahayn wax la bari lahaa. Cali Faarax Ismaaciil, gudoomiyaha deegaanka Qaamqaam, ayaa dhankiisa ka hadlay barnaamijka lagu wacyigelinayo dadka baahiyaha gaarka qabo. Way mudan yihiin inay helaan xuquuq, way mudan yihiin wax loo qabto, way mudan yihiin in la taakuleeyo oo la taageero. Muslimiintu meel kasta oo ay joogto inay taakuleeyaan oo ay taageeraan oo ay wax u qabtaan dad mudan weeye. Annaguna ka deegaan ahaan Qaamqaam waa soo dhowaynaynaa barnaamijkaas iyo mashruucaas. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhowaada. Yuusan noqonin dardaaran ahaan haddaan wax yar raaciyo. Inta badan inta qoraallo iyo warqado iyo barnaamijyo la soo sameeyo oo la soo dhejiyo oo la keeno, laga hadlo, laga qudbeeyo, la tilmaamo, yayna haddana yeelanin wax midho dhala. Faysal Xaaj Aadan Nuur, sharci yaqaan ka socday wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay. Mashruucaas waxaa waaye ujeedkiisu in dadkaas yacni baahiyaha gaar qaba in waxyaabo badan oo tabanayaan u kaafagareeyo u daboolo. Waana markii koowaad oo mashruucaas uu halkan uu Jubaland uu ka bilowdo, khaasatan asagoo ka socda dhanka dadka baahiyaha gaarka qabo. Hadda waa bilow, laakiin waxaan u imaadnay ujeedkan waxaa waaye waa wacyigelin iyo in dadkii baahiyaha gaar qaba la wacyigeliyo, in yacni la arko baahiyahoodii, waxyaabaha khaaska oo mataqaana u baahan yihiin, kadibna fariintan riboot anaka aan ka gudbino aan la wadaagno boqortooyadii iyo Kingi Salmaankii iyo dadkii ku shaqo lahaa oo aad aan ugu meelinayo ka mid ah hay-adda UNDP iyo wasaaradda haweenka iskaashanaya dhammaan. Safwaan Cali Ibraahin, warbaahinta Jubaland, Kismaayo.